sannad walba bisha rabiicul awal waxaa inta badan dalalka muslimiinta ah laga xusaa dhalashada nebi maxamed nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee inkastoo ay jiraan dad kale oo ka soo horjeeda fikirkaas magaalooyinka soomaalida ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaqyo la xidhiidha dabbaaddegyada maalinta u dhashay rasuulka sida caadada ah waxaa la sameeyey xaflado lagu qolo xolow badan geel isi soo bax ballaadhan masaajida ay gacanta ku hayaan muslimiinta fikirkan xoojiya waxaa laga akhriyaa nebiyamaan iyo muxaadirooyin la xidhiidho mowduucan sida siirada ku xusa nebigu waxa uu dhashay sannadka maroodiga oo taariikhda milaadiga ay ku beegnayd inta u dhaxaysa shan boqol iyo toddobaatankii iyoshan boqol iyo koob iyo toddobaatankii marka la waafajinayo xisaabaha hijriga oo la asaasay dhalashada nebiga kadib inta badan tixraaceedu waxay muujinaysaa in nebigu u dhashay bisha rabiicul awel balse debbaaldegyada waxaa la qabtaa labiyo tobanka bisha haddaba waxaa loo arkaa inay bishani tahay midda debbaaldegyada xilligii u noolaa hogaamiyaha masar ka talin jiray ee lagu magacaabi jiray maxamed cali baasha xuska dhalashada nebiga waxa uu ku soo koomay culimmada loo yaqaano suufiyada marar badan hogaamiyaasha dariiqyada suufiyada waxay aad u xoojiyeen xuska dhalashada nebi maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu yahay mid muhiim ah

maxay <muchay> tahay sababta ugu weyn ee loo xuso dhalashada nebiga shiikh xuseen shiikh dayb cabdi oo ka mid ah culimmada soomaalida fadhigiisuna yahay magaalada nairobi ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta loo xuso dhalashada nebiga waxauna yidhi dhalashada nebiga naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee dadka muslimiinta ah marka bisha mawliid la soo gaadho sannad walba khaasatan maalinta isagu dhashay waxay xusaan shukrinaq lagu shukrinaya nimcada oo oh, rasuulka ah maxaa yeelay haddaan nahay muslimiinta waxaan aaminsan nahay in nimco lagu talagalay dhammaan basharka markaas nimcadaasi ayaa lagu shukrinayaa ayuu yihi sheikh xuseen waxyaabaha loo daliishada ayuu ku sheegay inay ka mid yihiin ficille uu nebigu laftiisu sameeyey culimmadu waxay u soo daliishadaen xadiiska bukhaariyo muslim ay wariyeen kaasi oo sheegaya in rasuulku yimid magaalada madiina wuxuuna u yimid yuhuuddii meelaha kala duwanayd <notamment> degganayd oo samaysa soonkooda waxa uu ku soo beegmay maalinta cashuuraa ee tobanka bisha muxarim rasuulku waxauu weydiiyey sababta ay u samaynayaan waxayna u sheegeen inay xusayaan iyagoo alle ugu shukrinaya maalintii uu nebi muuse calayhisalaam alle ka badbaadiyey fircoom iyo ciidankiisa كوي كلانا اللي هلاقي مركز يا النبي نبي يا كحق له نبي موسى سبب طواه عنيقا وادي بياني سين لكن عنيقا وان رميسان اهي نبي موسى يا كتاب كالتورات رسول كواهو سوامي دادك المسلمين تاهنا وحو فرين اي سوامان حديث كاس وحال لغا <سؤال> فايد اي سان ايا سيدا وحافد ابن حاجر كله يا كتاب كيسا الفضح الباري ان لسامي فعل شكري كوتو سين oo alle lagu mahadcelinayo nimcada uu inagu galladaystay ayuu yidhi shiikh xuseen ayaa intaasi ku daray in rasuulka naxariis nabadgelya korkiisa a aatee dabbaaddeggiisa lasii bilaabay isagoo aan dhalan oo lagu sheegay kitaabadii ka horreeyey tawraad iyo injiil deliil kale ayuu ku sheegay inuu yahay markii nebiga la weyddiiyey mid ka mid ah maalmihii uu soomi jiray oo isna ah taasi oo ku jawaabay inay tahay maadaama ay tahay maalintii la dhalay oo uu xusayo nebiga isaga ayaa bilaabay xuska dhalashadiisa shiikh khaliiru maraya oo ah aqoon-yahan diinta islaamka ku xeel dheer oo saldhigiisu yahay gobolka kaduuna ee dalka nijeriya ayaa sheegay in nebi maxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatae uu isagu bilaabay xuska dhalashadiisa nebi maxamed naxariisi nabadgeliyo korkiisa aatee waxaa la weyddiiyey sababta uu soomaya maalinta isniintaah nebiguna wuxuu ku jawaabay taasi waa maalintii aan dhashay ayuu yidhi shiikhkhaliiru wuxuu intaasi ku dara in muslimiinta laga doonayo inay dabbaal degaan bisha mawliidka maadaama ay tahay bil uu alla adduunka siiyey hadiyad aan wax la mid ahi jirin oo ah dhalashada nebiga naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee aqoon-yahankan ayaa ku teliyey in si loo xuso dhalashada rasuulka la sameeyo dhawr waxyaabood oo kale ah culimmada ayaa ka digaya in xuska laga ilaaliyo isdhexgalka ragga iyo dumarka iyo xumaatooyinka kale ka soko xusaska mawliidka ee ka dhacaya soomaaliya dowladda soomaaliya ayaa maalin fasax qarana ka dhigtay maalinta mawliidka iyadoo xitaa dowlad goboleedyada qaar ay sidoo kale fasaxeen shaqaalaha rayidka ah dowladda etoobiya ayaa iyana si weyn u soo dhoweysay oo sheegtay inay xusayso dabaaldeg weynna u samaynayso xuska dhalashada nebi maxamed dowladda somaliland ayaa iyana maanta fasax guud gelisay shaqaalaha kala duwan ee dowladda axmed siciid irsii wurarka la'aanta afka soomaaliga c bya t v hargeysa mahaaa soo dhowaada la jaanqaad shirkadda talesom maxmel waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqolagas